xilibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland lagana soo doortay gobolada Tuqdheer iyo Saaxil ayaa kormeer ku tagay aagaga ay difaaca deegaanadooda kaga jiraan ciidamada madaniga ah ee Suxil qaamay inay difaacaan deegaanadooda ee jiidaha u dhaxeeya Qoorlugud iyo Buuhoole waxaana xilibaanada weheliyay ciqaal iyo wax karad kala duwan ugu horeynba waxa goobii kala duwanaa ee xilibaanadu marayeen uga warramay xaaladooda taliyashii kala duwanaa ee ciidanka madaniga ah ee Suxil qaamay inay difaacaan deegaanadooda iyagoona uga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha u dhaxeeya degmooyinka Qoorlugud iyo Buuhoole adiyad barjiin soo dhaweeyna marka hore xilibaanada waxaan leeyahay ku soo dhawaada ciidamadiini oo ah kuwii ka soo jeedeen ayda doortay waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa waftiga noo yimiyay xildhibaanada beesha Habar Jeclo waxa ciidankana waxa weeye ciidanka tirsan beesha Habar Jeclo waxay diyaar u yihiin inay difaacaan dadkooda iyo diintooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda halka markii hore waxaan u joognaa difaaca qaranka marka labaadna waxaan u joognaa difaaca Habar Jeclo bishii afraad baan noo socota inta aanu rag iska celinayno ee aanu qarankayaga difaacaynana tegi mayno halkaasaan joogina marka hore waan idiin mahad celinaynaa booqashada aan noogu timaadeen aad iyo aad baa u mahadsantiin waxaan leeyahay xildhibaano ku soo dhawaada ciidanka SSB ee madaniga xeradan ay nimanka joognaa xeradii sagaalaad waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada iyo waftida la socota xildhibaan kulligiin ku soo dhawaada ciidankan runtii idiin diyaarka ah u dib jiray danaha qaranka iyo haddaan la idmaayo ta Habar Jeclaba waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku faraxsanahay oo aanu aad u soo dhaweynaynaa xildhibaanadeeda noo yimi ee safarka dheer noo soo galay intii dalka wax ka dhaceen dagaaladu ka dhaceen hawlu ka dhaceen intaaba waa joognay oo waa arkaynay oo waa u taagnay qaranka ummadda dalka dadka intaba waa u taagnay waa mahadsantihiin aad iyo aad baa sharaf u leedihiin sidaasoo midhan baanu ka rabnaa waad soo dhaweynaynaa soo dhawaada baanu dilaanay ku soo dhawaada xeryaha ciidanka madaniga ee Habar Jeclo Galbeed ee SSB ku soo dhawaada waynu ku soo dhaweynaynaa ciidan kasto maanta difaaca qaranka ka qayb galayna uga mahad celinaynaa arrintan annaguna waxaan idin soo dhaweynaynaa si bug iyo miisaan leh waanu ku faraxsannahay imaatinkiina waa ciidan la isku hadlayn kara aad iyo aad baa ay u mahadsan yihiin waxay magaranaysaa ay u dhabaradeegeen difaacii iyo amaamiirtii ay qaateen ee waayeelkooda iyo ay fareen bay ku fadhiyaan intaasaan uga mahad celinaya idinka xildhibaan ahaan waan idinka mahad celinayaa sadcaalka dheer ee aad soo marteen iyo magaranaysa dadkiinii idin doortay oo aad ku soo luqteen oo isilaadeen dareenkooda soo eega iyo waxa ay leeyihiin la qaybsada waxa iyaguna halkaasi ka hadlay waftidan oo hormuud u ahaa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirashiid Cabdillaahi Muuse xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame xildhibaan Jamaal Aadan Jah xildhibaan Salabaan Dheere iyo weliba Cuqaal iyo Waxgarad la socday xildhibaanadani iyagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan wax kasta oo dhib ku keenaya deegaanadooda waxay sidoo kalena ugu baaqeen ciidamada madaniga inay ilaaliyaan go'aamadii ka soo baxay shirkii dhowaan ka qabsomay magaalada Burco ee ay ku qabsadeen mid ka mid ah beelaha degaa gobolada Tuqdheer, Saaxil iyo Sanaaga deegaankeena iyo dalkeena iyo sharafteena in difaacno wixii inagu soo xadgudbana in iska celinno heshiiskii aynu ku heshiinay ee aynu safarray haddaa tiin ciidamada waad ku dhaqanteen waanaad ku joogtaan wax dhaqdhaqaaqa oo haddii la ay ka dhigaayo adiyada oo tii ay samayn jireen oo kale ah inaydan samayn waad ku mahadsantihiin idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan idinku mahadnaqaynaa sidaa aad samayseen naftiina waxa kamayseen haddii imikadii leeyahay aa ugu diyaar garowdeen difaaciina uun wax kale aydaan u samayn aad baa u mahadsantihiin waxaan u aragnaa runtii inaad tihiin ciidanka uu ku fadhiyo qarankani ee cududa ah ee maanta iyaga haddaan laga gabanaynin waxa weeye aanan nabad kuwayay xilka hayaan aanu ku joogin qarankuna aanu taagnaan ay baanu aaminsanaa tihiin hortaada soo arkina uun tolkan iyo degaan dhan waad difaacaysaan qarankii baad difaacaysaanoo door weyn oo muhiima kaga jirtaan
وعن شاء الله إن شاء الله تعالى سأو دور عضيقتين وحوي أصمرتين وحوي إن شاء الله تعالى إن يكون أنونا وحيان كيكين بيغان حق الكل هايدان قرنك بيغان دفاع ميسان واحد دفاع سان قرنكي حق قرنك كل هايدان ها مشار لها دريال لها هوي لها ساند لها إن دمانت إن شاء الله تعالى أهشان أيان إن شاء الله تعالى وقوتنا هرونا ووجر إيمان كان إن شاء الله تعالى وقوتنا هذه أدبان ذوكم هنغينا سيدا قيمة هالي ملقها له فردية ذكر دوينا عنو لا ساك مرينين تواقو بريا نوغو سور دويسين يسيدا قيمة هبادن يسو احترام إسان يهو دقنتين شرفتين شرفت الدلكين يا قرن كينا يا ديجان كينا باو دفاع إسان هذه أدبان ذكر مهنغينا وحوية إنكو عندنا الدولمات كمانيهن وحن الدفاعين ديجان كين يددكين يا قرن كينا وحريباً إنه نعيد كدوله على تقوراً كسوة بحناي إلى سعادة ذارك إسان سعود بانو كتيرني وحنا نوصوة بحناي إنه أكور قلو حالدها أد كسو قنتيين دمان حريه يوردان ونصوة مرة وحنا ملاينا يا هل حران نور دمان إذن كو حرادي كوبية طبنات باتيين وحبضاننا ونوصوة بحينو أباهن إن وحبضان الله يدين كلاقبت تانا وان كود دالي دونا بإذن الله تعالى وربحين دير أو تفتيرن إن أنا قوليه وكيلة ذا إيا قران كبا إذن كبقد بننا ديار بانونا هاي ويحي كران كينا إيا ميت قرنبا إن لا يدن كوكبو وحمانتا أما أفر تاب بلود إيا كبا ذنبا هالكا إذن فريسيي إذن كو ميدان جعلي سنين والا إذن كو كلفي عذاوات هالكا كعبور مطي با كلفي إن إذن كونا سوك عضانا ديغانا دينا ما انت هذا تفحي ذاتان سياد ودفاعتان ديغانا دينا مهمد واحد روتين انو سعرقنا دي ما انت اللي سوي ما ادوي حيد ان آد نوار دي كومهد علينا روتي وحوية سيدا نقليها كلابو كومهد علينا عيدا مدع كلاف راب بدلنا انو صوامر نميلاك لدوتشوغا روتي ان اد سنة بدقليا ووافقسن شركي شان يلا باتنكي الى سداد يلا باتنكي نوفيمبر برعاك دعاي سوا فقصنا رنتي عن عدنا يدان لقاعد يدونين رنتي وحوية عن دتك الدرس كنا لقولنا ولانا يا رنتي نبت قليو رنتي وحوية ديجان ندين وين الدفاع عنا إن تكشوا كتارنا الأمر كان قاعد تيونات فلوس أرتاد بريدكم هذا علينا رنتي وحوية عن أو أنت شركة سنعي رنتي وحوية عن أنا يدون رنتي وحوية أي مقطر رنتي وحوية سبدل وين مقضي أرتاد بريدكم هذا علينا رنتي دد ديجان كود الدفاع عن السبب لي بعض هيدن oo runti waxa weeyaan in arintaasna runti waxa weeyaa wad ka soo baxdeen dhamaan waxa weeyaa ciidamada kala duwan runti waxa weeyaa waxay muujiyeen runti sharaf iyo milgay muujiyeen aan marka deen laga hadlayo Soomaaliland laga hadlayo Soomaaliland ciidan qaran bay leedahay difaac qaran bay leedahay aan waxa weeyaa runti waxa weeyaa madaxweyne qaran baa u dhaartay inuu qaranka difaaco aan golayaal qaran bay leedo aanu kamidnahay laakiin idu ku deegaynkiina difaacaysan arrimaha haasiidka idin ma saarna laakiin deegaankiina ayaa difaacanaysan waanad ku mahadsantay waanad idin ku mahadcelinayna ciidamadan madaniga ah ee tolkaya ah ee muddo 4 bilood ah ama ku dhaw halka fadhiyay ee iyadoo aan ciidina soo qasbin goostay iyagu niyadooda iyo aqrigooda iyo maskaxdooda ay ka kigtini inay u baahan yahay maanta deegaankoodii iyo dalkoodii isu soo xilqaamay nafta oo horeey qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacnaan qaarna imka diyaar u yihiin sida naftiina u soo horteen waqtigiinana u soo horteen kuna samra iskana ilaaliya waxad guduuda wixii ku soo doontay aagga ay joogay kugu soo doontay iska xilinsa laakiin difaac iyo diyaar garow baa ino ballana ayaan leh Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco waafiyam application casriga ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal ATC بلاس حوالات تاج بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكو سورت جرينا يينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتير وافي وعا كو استعمال كرتا وده عدالك إذا فاها الدوني ده وافي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا